وردك دقة أح داوضيال حلي بعنا ذا بيشة مريحان إسدى إفدرال كصومال يا لبدي سجل كتر صنع يا كل واقع بي باي إن جبي أهم بعدي سجل بحين دولة نما ذا حسن شق محمود نايسون واقع قنصين مدحونة رئيس الوزراء يسون نايسون رئيس الوزراء صومال يتو واقع قنصين يجو إن دولة توصل لغو سوق عادي هنان كي أود قيب سجا اه بيشة دارود وحين الشجعي إن هذا وحي كدم بيع كشقيني إن الراديو dowladnimo soomaaliyeed oo dhab ah haddaba war-saxaafadeed ay soo saareen ayaan doonayaa halkan inaan kugula wadaago haddii ay tahay markii ugu horeysay oo xidigaa tyub aad ka daawanayso muuqaalkan nagu soo bir oo kamid noqon saaxiibada halkan aynu ku leenahay waa talaado taariikhdu ay ku beegan tahay bisha abriil waxanu gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena wardegdeg ah oo kasoo baxay xildhibaanada beesha sade ee ku jira labada gole ee baarlamaanka federaalk soomaaliya ayaa goor dhow waxa uu soo gaaray xidigaa tube waxaana ay shaac ka qaadeen in kalsoonidii ay kala laabteen xasan sheekh maxamuud iyo xamse cabdi barre iyaga oo ku tilmaamay inay yihiin qaswadayaal soomaali iska horkeenaya dastuurkii soomaali ay ku heshiisayna meesha ka saaray awoodii daaroodna meesha ka saaray taasi oo aysan eegan karin haddaba waxay soo saareen xildhibaanadan warsaxaafadeed dhowr qodob ka kooban qodobadaasi oo ay ku cabirayaan sababta keentay in ay ku dhawaaqaan in soomaaliya baarlamaankeedii labada gole ay beesha sade isaga baxday hadaba warsaxaafadeedka ayaa lagu yidhay daawadayaal kadib kulamo is-dabajoogah oo ay yeesheen xildhibaanada beesha sade ee dowladda federaalk soomaaliya waxaa looga hadlay guul waa guud ahaanba marxalada siyaasadeed ee cakiran ee dalka xilligan uu marayo gaar ahaan xildhibaanada waxa ay iska xog waraysteen tabashadii beesha ee ka dhalatay dhismihii golaha wasiirada ee lagu dhawaaqay agosto labadeedii labada kun iyo laba iyo labaatankii iyo ballanqaadyo ay sameeyeen madaxda sare wixii ka qabsoomay haddaba dood iyo wakhti dheer kadib xildhibaanada labada gole waxa ay soo saareen qodobadan soo socda ko xildhibaanada labada gole ee beesha mareexaansade waxa ay adkaynayaan qoraalkii horay uga soo baxay xildhibaanada taariikhdu markay ahayd afartii agoosto labada kun iyo labaiyo labaatankii iyo dhammaan qodobadii ku xusnaa qoraalkaasi labo xildhibaanadu waxay cambaaraynayaan qabdhaqanka gurracan ee xafiisyada sare ee wadanka looga arrimyo iyo kutumashada awoodqaybsiga soo jiraynka ahaa ee beesha dhexdeeda ah saddex xildhibaanadu waxa ay si buuxda u garowsadeen madaxweynaha wadanka iyo raiisul wasaarahiisa inay si toosa ugu tumanayaan awoodqaybsiga beelaha ay ku heshiiyeen afar xildhibaanadu waxay caddaynayaan kulamo badan oo ay la qaateen madaxweynaha dawlada federaalk iyo ra-iisul wasaarihiisa xukuumadda danqaran si sixitaan loogu sameeyo hannaanka awood qaybsiga beesha dhexdeeda ah muddada labada sano ku dhow oo ay arintaasi soo jiitamaysay ugu dambeyn in ay madaxdu dhagaha ka furaysteen tabashada xildhibaanada beesha sade shan xildhibaanadu waxa ay mar kale ku celinayaan in lagu xadgudbay awood qaybsiga beesha daarood habkii soo jiraynka ahaa ee ay wax ku qaybsan jireen welina uu sii socdo xadgudubkii lagu sameeyey beesha sade ee lagu dhisay xukuumadda haatan dalka ka jirta li waxay caddaynayaan xildhibaanada in ay kalsoonidii kala laabteen madaxweynaha dawladda federaalk iyo ra-iisul wasaaraha ilaa inta laga saxayo tabashada beesha wax lagu siinayo waxna laga wada yeelanayo soomaali oo dhan todobo xildhibaanadu waxa ay baaqan dhammaan u dirayaan siyaasiyiinta waxgaradka aqoon-yahanka ganacsatada iyo ururrada bulshada rayidka ee beesha sade shir deg deg ah oo looga hadlayo aayaha beesha oo ay qabsanayaan haddaba daawadayaal warsaxaafadeedkan wuxuu muujinayaa in kalsoonidii ay kala laabatay beesha sade marka warsaxaafadeedkan laba arinba wuu xambaarsan yahay mida koowaad oo ah in beesha sade xuquuq kaga maqan xukuumadda danqaran ay ka caraysan tahay iyo in beesha sade ay u aragto dhammaan beesha daarood in wax xuquuqa xilligan aysan ku lahayn dowladda soomaaliya oo xasan sheekh maxamuud ay ku eedeynayaan sida uu doono inuu ka yeeshay xaalada haddaba tani waxay uga sii daraysaa iyadoo la fahamsan yahay axmed madoobe inuu go'aan qaadan doono kaasi oo ka hor imaanaya xasan iyo xamse lagana yaabo in mar kale isku saf ay galaan axmed madoobe iyo saciid cabdulaahi dani magaalada nairobi waxaa lagu abaabulayaa sida wararkeennii hore aad ku daawateen shir xooggan oo beesha caalamka iyo mucaaradka sheekh shariif iyo farmaajo ay hogaaminayan isugu imaan doonaan waxaana jabter en katar ay uga jirtaa soomaaliya in la geliyo dhaqaalaha in laga jaro xasan sheekh maxamuud caasimada laga wareejiye muqdisho ayay iyaguna ka shaqaynayaan sida muuqata xasan sheekh maxamuud wuxuu wajahayaa culaysyo siyaasadeed oo aad u xoogan duufaanadan siyaasadeed ee xooganna waxay banaanka usoo baxeen xili la buuxiyey qaar ka mida wasaaradihii marnaa ee dowlada federaalk soomaaliya muddo afar bilood ah sida wasaarada arimaha dibadda iyo wasaarada amniga iyo weliba wasaaradda e cimilada iyo waxyaabaha la midka hadaba daawadyaal e sida muuqata beesha sade hadda waxaa la siiyey wasiirka amniga oo horey ay u haysatay oo jenaraal fartaag ayaa xilkaasi ku fadhiya in go-aankan ay qaataan xildhibaanada beesha sade ayaa ka dhigan in beeshaasi aysan dowladda kasii mid ahayn haddiiba madaxweynihii iyo ra-iisal wasaarihii ay ku dhawaaqeen inaysan u aqoonsaneyn madaxweyna soomaaliyeed iyo raiisul wasaare soomaaliyeed soomaaliya daawadaal waxay ku jirtaa marxalad halis ah ewarsaxaafadeedkanna waxaa ima, kadaba imaan doona warsaxaafadeedya kale oo beelaha qaar ee soomaaliyeed iyaguna ay e diyaaraynayaan sida wararku e ay sheegayaan kuwaasi oo ay e kaga hadli doonaan inay e kalsoonida kala laabteen dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud xasan sheeh maxamuud waxaa lagu eedeynayaa in dowladdii reerkiisa meelihii qoyanaa uu siiyey in saaxiibadiisii meelaha qoyanaa uu u xiray in mashruuc kasta oo jira isaga qoyskiisa ama saaxiibadiisa ay hayaan sidoo kalena dowladnimadii uu kusoo koobay anigaa iray iyo go'aanka ugu dambeeya aniga ayaa iska leh cid gadaasheeda ka hadli karto ma jirto eelabada kun afar iyo labaatanka in beel soomaaliyeed ay dhahdo xasan sheekh maxamuud madaxweyne uma aqoonsanin micnaheedu waxa ay tahay in dowladnimadii soomaaliya meeshii laga rabay aysan weli gaarin buntland ayaa kaga horeysay oo madaxweyne hore u aqoonsatay xasan sheekh maxamuud raiisal wasaare hore oo ah u aqoonsatay xamsi cabdi bare iyago oo ku doodaya in labadan shaqsi ay ku tunteen wixii soomaali ay ku heshiisay dastuurkii xasan sheekh maxamuud lagu doortay ee lagu dhaariyexamsi cabdi bare dastuurkii lagu doortay ee lagu dhaariyey in fashil xoogan uu wajahayo taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay wax soomaali sii kala geynaya oo marnaba soomaali aysan isugu imaan doonin xaalada ayaa cakiran daawadyaal ee shirir kala duwan ayaa ka dhici doona gudaha dalka iyo dibadda duufaanadii siyaasadeed ee bacdulciid la saadaalinayeyna hadda inay si toosa u bilowdeen ayaa muuqata taasi o aan la garanayn halka ugu dambeyn ay ku biyishuban doonto xasan sheekh maxamuud ma samayn doonaa isdifaac siyaasadeed baarlamaanka soomaaliya maadaama aqlabiyadda ugu badan gacanta uu ku hayo maxaa tala ah oo xasanshekh maxamuud xilligan u taala xamsi cabdi barre hurdada ma ka kici doonaa oo dalkan qaabka uu u rabo madaxweyne xasan sheek maxamuud qaab ka duwan ma uu kaxayn doonaa waa su-aalaha ugu badan ee taagan ee aan la garanayn jawaabaha ka imaan doona wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan mahadsan